warar dheeraad ayaa laga helayaa dagaal ciidamada deegaanka iyo Al-Shabaab maanta ku dhaxmaray deegaanka Ceelmacaan oo ku yaal wadada xiriirisa degmooyinka Jalalaqsi iyo Jawhar. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamada deegaanka ee shalay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kala wareegeen deegaanka Ceelmacaan, isla markaana saaki waaberigii hore Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen deegaanka. Afhayeenka macaawisleyda Cumar Ismaan Coon oo la hadlay Kenin ayaa sheegay in deegaano badan ay kala wareegeen Al-Shabaab, isla markaana dadka deegaanka ay diyaar u yihiin inay deegaanadooda ka saaraan Al-Shabaab. Afhayeenku waxa kale oo tilmaamay inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ilaa ay gobolka Iiraan ay ka saarayaan. Howlgallada saaga sare iyo maanta iyo xalay aan ka wadnay halkaas ayaa jiray ma garatay xiliga deegaanka ay wadaan. Marka howlgalka waxa ku dhacay wadada dheer oo laamiga xiriirisa degmooyinka Buurweyn iyo Fiidow way inay isaga carabeen. Haddana gacanta annaga ku hayna howlgalladana waa laba aflo, ciidanka laba lug ay ku socdaan. Marka laba meel oo howlgalka ka socdaa Ceelmacaan aniga kula hadlaya hadda meel ka shisheysa korka difaan joogaa. Marka si nabadda aan ku joognaa waa jog waa okay. Ha maasheerka iyo mitirkii hino iyo kuwaas ciidankeena ku sugan saakii ilaa iyo shalay inala wareegeen ma garan. Dhulbaaxad weynaan gacanta ku haynaa, dhulbaaxad weynaan gacanta ku haynaa. Marka haddana howlgallo ayaan weli gudu jirnaa, socdaan ku jiraa. Wadada dheer oo gulabar degmada Gulabarda oo ah magaalada ganacsi weyn iyo madaxtooyada Hirshabeelleena isku furnaa, intaas aan wadlaamiga dheer aan xiriiriyo inaan furnaan doonaynaa. Dhanka kale, wafdi wasiiriye xildhibaan iskugu jira oo hogaamineyso gudoomiye ku xigeenka koowaad ee golaha shacabka Sacadiye Yaasiin Samatra ayaa gaaray degmada Buulaburde ee gobolka Iiraan. Wafdiga ayaa Buulaburde u tagay sidii ay u dhiirigelin lahaayeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee dagaalamayaasha Al-Shabaab dagaalka kula jira. Gobolka Iiraan intiisa badan waxaa ka socda dagaalo looga soo horjeedo Al-Shabaab. Dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda ayaan Al-Shabaab kala wareega deegaano dhowr ah. U doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena.